مدحونها كمورية الصومالي لأن مدير موسى بيح عبدي أي كل المهد علينا لقاطي حمنها جدي الكوميشن كدورشون كقرنكا إيش ارتجليه دورشون كسكوسيت كان إيه قلياش وكيل ذي يديجانكا إيه كوبي صدق كي بشي مي إيه سنة كلا بدو كون إيه كوبي لبعتنك كقبصو مي جدهم بديجان ذا كلا دون إيه دلك كمورية الصومالي لان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إلهي وما هذا جدي دورشون waxaan idin ku yeernay maanta inaannu idin ka mahadnaqno anoo ku hadlaya afka qaranka dhammaan ummadda reer Soomaaliland inaan idin ka mahadnaqayso sidii wanaagsanayd ee doorashada maamushay waxaan idin ka mahadnaqaynaa oo qarankiina idin ku mahadnaqayaa dhibaatadii soo jeedkii culayskii inta leeka ee u dhowr adeegteen iyo in dadkii baratamayay ee 900 ku dhawaa dhamaantood kii soo baxay iyo kii aanay tirin Twitter ugu soo baxay gaarima ay raali ka ahaayeen garsoorka asmayseen iyo saw shaqaysan waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa idinkana qarankiinu waa abaal iyo mudnaan u idin ogi meel joogtaanba waxaana muujisay xilkasnimo aaminaad iyo hawlkarnimo ilaahay hawlaha dambana isku guuleeyo waxaa qaranka iyo anagu wada ku ducaynaynaa cimri dheer caafimaad aakhira san iyo ifsan inta ummaddu u dhaysan doonay maanta inay soo gaarto waana inta ugu weyn ee bini aadmi mujtamaciisa uu ka helo inuu umahadnaqo inuu u garaa wuxuu qabtay inuu wax weyn qarankiisa u qabtay hawsha maanta aad qabateen guusheeda waa laidina leeyahy waxaa idinla leh xafiiska doorashooyinka ilaa maalintii aynu u dareeray doorashadii ugu horreysay dastuurka ilaa taa maanta ah dad kastoo hawshaas u qabanayay wuxuun bay ku riray waxbaa la saxay qolo waliba dhibaato ka hortimaada sida loo saxay qolada kale u gudbinaysay qolayska u badan wuxuu ku dhacay baa laga yaabaa qolaykii doorashadii u horreeyay galay ma kuwii laba laba dadkeenu shacab ahaan aqoon-yahan ahaan xisaabta siyaasiga ah waxaa loo bislaanayay doorasho walba dhibaatada aynu la kulnaa inaanay dib inoogu dhicin waxaanu ka dareen qabnay doorashooyinka hore dhibaatooyinka ka dhacay inaynan ku celin qaladkeenna hore xataa qofka caadiga ka siyaasiga ka sharaxan xisbiga publiga qof waliba wuxuu ku dadaalayay qaladkeenu kala hore galay ama tii kasii horeysay doorashada hore inaynan ku celin taasina waa ilaahay mahadi in dadkeenu wacyigaa qaadanayay ka tartamaya ka xisbiga ah ka suuqa jooga ka codka bixinaya inay wacyigaada qabno iyo inaan ku noqono wixii dhacay aynu ka gudubno waxaana taa wanaajiyay markaa idinku komishana ahaan qaladaadkii hore ka baydheen qaladaadkii hore ee lagu baqayay markaa ka baydheen oo maxaa samayseen waxaa tidhaahdeen goobta ha lagu yeeriyo si aan mushkiladu u weynaan bar siyaasaa wax soo kordhoo qurux ahaa degmada ugu yeeri haddii wax dhacayaan degmadu xalisho markaas dhibaatadii meela fog lagu xalleeya laakiin haddii sidii aanu yeeri jireen caasimada lagu soo ururiyo shaki iyo buuq iyo halka isku yimaada halkaas iga abuurmaysa markaa taa Soomaaliland dhabo ku ammaanan waa progress aanu samaynay waa inay madaxtooyadu saasi lagu kartaa waa inay wasiiradu u koraan waana jaamacaduhu u koraan waana xisbiyadu u koraan waana baacmisharku u koraan waanu dhammaanteensaa u koraa oo qalaad kale ka baxna waa tusaale wanaagsan oo muujiseen waxaa kaloo loo mahadnaqayaa intii ka qayb qaadatay doorashada si toosa iyo si dadban inay doorashada asiir gasho oo kow ay ka tahay xukuumadda qaybta qaabilsan amniga iyo qaybta qaabilsan dhaqaalaha labada hay-adood waxay xoog iyo xoog u geliyeen dadaal intaa geliseen in ka badan inay doorasho asiir gasho wasaaradda dhaqaalaha qaabilsan oo isu dhan iyo wasaaradda nabadgelyada qaabilsan oo dhanba isugu tegey iyaguna xilkoodii si fiican bay u soo baxeen waxaa la mid ahaa wasaaradaha wacyigelinta qaabilsan iyo warbaahinta madaxa banaan ee qaranka oo u shaqeeyey si wadanimo
هدي تي في يهين هدي هو فسادية رأي رضا هدي يهين يعني الصومال لهن قف قصتها كتروش وقيست وليبا وعي قرينت هدي حياة سوشيال ميديا يهين رأي رضا هدي تي في باح بنا يهين يكوين كلا وامرك اهرستي وعي قرينت المدودي كوي قرن كوهيي كوي قفك انا كيرا قار كيرها كوي تي في اها وامرك قول اللو وذا اذيقي وناقا وقرن ماريس دوشاس انت انا وام هدقينا وحن ام هدقينا شقاله كشقيه دورشويك اذنك درساتين اوبادنا لليرادة جامعة مر والبا مرحلة دا دورشادة لليرادة جامعة كسوا بيقما وقولا دا قولا مر والبا حلكو دو قطو سيوا دارنما او دا عادة الى تيوهرسي الى تيوهدن بيسي ارضي دا جامعة الهول قريو وقتها كسوا بيقانتا كوي هورا يكوى الدنبابا ادو ماتي دائر قولا اسكا انتا لقوه الرئيو ديقا انا ان كوى دهان لقيو وحلال امهدي هرقيسان كورميري افرشن قوض بانوري خورتا انتا وات هبلا كاها قدومي وانكو فرح هبلا يرير وحان مليا ايدي برسن ريار قيسا مهي بدن كودو لاس عاندو كي مادي وحلال وحلال امهدي واس لحق البرشو قوفر لان يرادا مجرد أنت عليك ببلشين كذا لك هاي دور شو؟ إيه إنه يلا؟ لما يتخلص عود في الذي كل عارين يسي؟ إيه ماشي أجوك تانو قالك الصبح؟ يجينا وين ما هذا غينا؟ وحنو ما هذا غينا؟ حزب هذا قالك؟ إيه معارض حزب هذا معارض كا؟ حنو ما هذا غينا؟ وحي أفريقيا شو كده شاه؟ معارض مر والبا فوضى يبو يتقالوا. وحنا كل عضاء معارض كل هدي وأمسية إلى حكومة وحكم وبيسوي حكلا شيء سيسو سؤال واحد ترى دوب توهم بادلي إنك دوب كلا هذا توهم بادلي أحسابت أفريقيا مر والبا معارض توهم بادلا ولا رعية ولا قط شريعة ولا غيره لكن أنا قلنا كل مهانة حكومة وحنا كل ده عليه إن حزب هذا كقر عينه وحا دورشة سين نح نوطي يجري كقر عين waxaad ka garanaysaan waxa la wadiray fariisku mid ah ay xisbi u diray halkii ay xisbi iyo waa ay waxa uu jeeyay waxa la abuuray nabad gelyo ku doorta ki doorta waa Soomaaliland qaranka ka weyn message kaas ku midka ah ee xisbiyada ka baxay sida xisbiga aad iyo aad ugu baatay waliba qolada mucaaradka waxaan u mahadaqayna cod bixiyasha waa jirbigi Soomaaliye dalka oo dhan ku tagaba ay garan waayeen madad ciid ku karayo ciid baal dagaya misaa wada doorasho galay iman afrikaano badan baa yimid oo qoraaya oo madax wariyara oo wariyara waxa la yaaban afrikaanku ciidamo la xiray labada xisbi codaynay ciidamo ay la xiray hata mala dowladaha horumaray waxay ku calaamadiyaan xisbi walba dhanbay soo isugu baxa saf lagu wada joogay saddexda xisbi oo isku mid ah oo kale anigu waxaan u cadeeyay wicid anigu waxaan u cadeeyay kulmi anigu waxaan u cadeeyay wadani oo iska sheekaysanaya oo rabsi dhex joogay oo inta u tagan adiga codaynaysa wadan adiga qirsa kulmi adu waaba wareereen ba yar waxa hal ummadii waba sir shicib keenaa iyagana waan mahadaqayna aad iyo aad u mahadsiin waxaan u mahadaqayna cid kasta oo inaga taageertay dhaqaale talo moral duco dowlad kasta shicib kasta qof kasta ha gaadho qof kasto taageeray ama nagu soo hambariyay doorashadaasi oo noo muujiyay dareenkaana waan u mahadaqayna waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan shacabka weynaha Soomaaliya markasta waxa jooga oo si isku niyada arinta uu hawlgalo idinku taageeray oo nagu taageeray waan u mahadnaqaynaa maanta waxaan u yeeray waa inta inaan isugu mahadnaqno idin kala aan soo gaarsiino fariinta mahadnaqa ah iyo halka la idinayo xukuumad ahaan waxa ay xisbi ahaan waxaan goosan in shahaado sharaf ila isiyo waxaan idinka codsanayaa hadaa tihiin todoba xubnood maanta chance ka la kulmay inaa dhistaan oo soo diyaar garaysaan maxaa challenge in hor yaalay maxaynu kaga baxayna qaran ahaan commissionka qaranka sidee loo xoojinaya maamulkiisa ismihiisa taabarkiisa fishankiisa idinku beri taag tagi doonta shacabka reer Soomaalida waxaan farayaa inay halkaa ka sahayaan wadanimadooda qaranimadooda inay guushaas sii wadaan
مركو قلبين مذوبة مركين وحوض لا يرهي مركين هاء هاء اسمه عنبا خرين وسي مرينا مركين خلافتنا تبين ورعينا شعب نوح لأنه وضع يهونا جهل سيادك يو شعب جو حنو بشارنا يا سلام كتر لقلي هدي على رهضه دور شوي كاري ما يرضى يقول إيش ديجانة ما يرضى يكحينا دور دونه iyo xubnaha loo dooran doono chairmanka baarlamaanka ilaahay idinkii inay ku dhamaan doonaan nabadda nabadeeda iyo sharafta iyo midnimada iyo walaal adu qaadi iyo walaal adu qaado taas aan ku shaqeynayaa inaan hela iyadana oo arintaas xisbiyadana taas aan soo jeedinaya waanay u dhawdahay ilaa hadana wax khilaafaad oo xisbi iska hor imanaya ma idan arin waa iyadana waa laga heshiin doonaa si qabow oo ay xisbiyadu u abuurin tartan unf ka hor imaada ayaan u dhamayn doonaa waanay naga shaashoobin wanaagii aan doorasho ku soo galay aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa imaad kulankeenu intaas u ahaa waana mahadsantii assalaamu calaykum.